aaskiisii u soo galbooday dee waynu soo maraynay markaasuu haddii isha inkaartaas idinkaga timaado dee idinku intanoo kala sameeya ilaan halkaa maraysaa waxay sido ayuunbay ooridiisuna sidaaye xaggan ha u kacabuul innaguna maanta waxaynu maraynaa in lagu xaragoodo oo dee macrad dhan loo dhigo oo loo soo shaqo tago oo wax nasiib darro ah weeye aad iyo aad u cajiiba soomaydaan arkaynin inamadii yaryaraa oo muruqyo kuusan oo dhar isku soo gejiyo xubinkoodii taranka halkaa ka muujinaya sida sawirada ka muuqanaysa ayaa hablo aad u badan oo hablaheennii loo soo fadhiisiiyey yaa madaxda waddanka dumarkooda qaad ka midaba mashruuc lagu siiyo abaabulayaba daayartii aqoon-yahanka ahayd weeye ee dadka sixi lahayd marka habluhuna laba laynoo aad u dhaadheer bay u fadhiyaan kabaradana way wada haystaan iyo moobaylo ay ku sawirayaan kolba inan baa dabada dhaqaajinaya iyo bawdada iyo inan baa berigii hore dhaqaajin jirtay laakiin inankiina waa lagu soo daray mataqaanaa sheekada inanku halka ka timi waa qowmuluudkay ka timi berigii hore gaaladu waxay samayn jireen tartankan quruxda iyo halahan dharka lagu xayey dumarka lagu xayeysiiyo dumarkaa samayn jiray marka waxaa xanaaqay faransiiskay ka bilaabeena kuwii qowmuluudka ahaa ayaa xanaaqay oo yidhi annaga laftigayga dee waana la waxeeyaaye maanu isbandhigna annaguna markaasee raggii qoomuluudka ahaana intay dhar soo qaateen iyaguna ismarmarooriyeen oo isa soo bandhigeen sheekada halkaa ka timida hargeysa ka socota bal ka sheekee oo inamadii la daawadsiinaya hablihiioo halkaa laga basbaasaynayaa dee inankaa yara muruqyada kuusana si ay isu maroojinaya markay inantii aragto goordhow xagga shishay ka bidhaansanaysa see ku odhanaya reer hebel inan bay naga garciyeen gaalna xagga dambe u fadhiya sida ka arkaysa sawirka mid gaaloo timacadba xagga dambe fadhiya waa arrin yaaba waktiga soo socdana waxaa la samaynayaa tii hablaha markaa kolka wax ka hadla la waayayo wax diida dee waa lagu wadayaa in aad waalanayso maasha isha la yidhaahdana iyo waxaad arkaysaa iyo xubinka taranka ilaahay wuu isku xidhay bal u fiirsa aayadda ragga markuu ka warramaya dumarka markuu ka warramayaba qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum labada jeerba ishana ha ilaaliyeen farjigana ha ilaaliyeen macnaha waxa macruufoo la og yahay sharcigu sidaa uu inoo sheegay caqliguna sheegayaan sidoo kale daraasadaha laga sameeya caafimaadkuna sheegayaan qofka marka ishiisu ay wax aragto saamayn weyn bay ku samaysaa markaa kolkuu qofku eego jinsigii kale uu doonayay gabadhu markay nin eegto ama ninku uu gabadh eego maskaxda iyo jidhku hormoonnay soo daynayaan ama dheecaamo dheecaamadaasoo ah kuwa jinsiga iyo dareenka jinsiga kiciya markay dheecaamadaasi yimaadaan qofka waxaa ka lumaya xakamaha dheecaamadu marba marka ka dambaysa way sii badanayaan kontaroolkii iyo breegii baa ku yaraanaya maskaxda markaa qofka natiijadiisu waxay noqonaysaa inuu ama gabadhaa kufsado ama uu ka sinaysto ama uu biyaha xijin kari waayo iska sii daayo marka qofka fawraadka iyo kacdoonka jinsiga ee ishu ay u sababahay ay jidhkiisa ku bataan waxaa dhici doona bay leeyihiin in ay ku yaraadaan maskaxda ama ay ka daciifaan qaybta loo yaqaano fahamka iyo xifdiga iyo istixdaaru lmacluumaati saabiqa macnaha kaydkii hore maskaxda uu haystay iyo xusuusta iyo fahamka ila qalbigii meel buu u jeedsaday sidaa daraaddeed ayaa baabkaa ay u fiican tahay in laga xidho bay leeyihin dadka aqoonta ku mashquulsan ama baabka waxbarashada ku jira waa dadkii gaaladaha daraasadaha ay sameeyeen qofku isagoo waxbarashada ku jira hadduu hamada iyo jinsiga iyo wax dhex galo baabkii waxbarashadu ka sii jeesanaya aqoontiina abateedu ma helayo idan inkaarta ay leedahay dadkii u dhaadhacay xumaanteeda arkayda daraasadaha ka qoray ilaahayna hore uu inooga sii degay subxaana wa tacaala marka arrintu waxay mudan tahay in dadka muslimiintii diintooda ay ku dhaqmaan oo dulnimada noocana ay iska daayaan taynu taladaynu bixinaynaa waa taa waajibkee meesha taalla isha in sidaa loo haystaana waa waajibe sunno maaha markay marxaladaas oo kale marayso dadkuna waxay moodayaan waxa la xayeysiinaya inuu dharka yahay waa inanka marka inantu ay socsoconaysa inantaa la xayeysiinaya candhadeeda barideeda jidhkeeda marka kalena waxaan la xayeysiinayaa dhamaahee dharku wuxuu ahaa yoolbeenaad iyo marmarsiiya laakiin qofkana la xayeysiinaya oo qofka kale la leeyahy bal waa kaasa iska eegoo dee sidaad ula xidhiiri lahayd waa ku kaa ila meesha shayaadiinba fadhiye الفصل الثاني بناء البيوت وفرشها وسلامتها وقريها بسيدودي iyo goglidii iyo siday guryuhu nabad u ahaan lahaayeen ay uga nabad